iyadoo ilaa bishii hore 25-kii roobabku guga ay ka daayeen inta badan gobolada Puntland ayaa xalay saqdi dhexe roobab ay ka deeyeen gobolka Nugaal oo biyo badan waxa ay ku soo rogeen tooga iyo dooxooyinka gobolka gaar ahaan caasimada dawladda Puntland ee Garoowe dawladda Garoowe oo aanu tagnay waxa biyo ay hakiyeen socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo indhahaygu ay qabanayeen qaar ka mid ah gaadiidka oo biyaha laga jiidayo inta badanna waxa hakadu ku yimid isu socodka gaadiidka ka baxaya caasimada ee ku wajahan dhinaca bariga iyo kuwa dhanka bariga ka imaanaya kadib markii buundo u dhaxayso deegaanka laanta hawada iyo caasimada dawladda Puntland biyo ay dhakada ka mareen gaadiidkan ay hakiyeen waxa dad badan oo halkaasi aan kula kulanay ay Puntland TV u sheegeen in biyaha dooxada Garoowe qulqulaya aysan dhowrkiisana u dambeysay aysan arag waxana sidoo kale ay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in laga faa'iideysto maadaama ay dhacdo in dhowr bilood kadib meelaha qaar biyo la'aan ay ka dhacdo halka biyaha soconaya ay ku darsamayaan badweynta Hindiya wax badan baa ilaahay bariyeenay maanta waan la sii ilaahay waxaan ka bariyay walwayn macnaweyn ma lahayn laba bilood kadib insha allahu tacaala sidaan idinka uga bararay dhulka laba bilood kadib in la yidhaahdo mise biyo ma leh waa nasiib darro wey dadka ganacsatada waa ka mid tahay dadka maalgashiga dalka ka wadaad ka mid tahay dabcan sidoo kale marka ganacsatadoo kale fursado ma jiraan biyahan lagu kaydin karo bulshada looga faa'iideyn karo iyaguna ay ku faa'iidi karaan wallaahi in badan baa waxaan ka hadalnay in durdurada la xirxirto oo biyaha xataa socodkooda la yeelay si looga faa'iido dawladdu waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala iyo dhammaan reer Puntland-ba in caqligu shaqeeyo oo ayan mar sanadba sanad ka dambaysaan ugu dhaafin oo aynaan laba bilood kadib aanaan abaar aynaan maar tugsan waxaan ka imi xagga tuulooyinkaas safar dheer baan ka imi dhul badan baa abaarkan meeshaa joogta waa u jeedaa gaarigii guduhu ku jiraa misaal ku taagan yahay may banaanku taagan yahay halkaanu taagan yahay safar dheer baan ka nimi dhul badan waa ku soo dhaafanay maasha allah ilaahay roob badan buu na siiyey safar baa ahaa waxaanu ka nimi magaalada qardho waxaanu ku soconnay garoowe saakato waxaan la kulannay nimco iyo barwaaqay roob ilaahay raxmad buu na siiyey waayo abaarihii iyo dhibaatadii la soo marayba dee waxaad arkaysaan barwaaqada iyo nimcada jidkii oo xiran oo aan biyo la kulannay iminkana aan u gudbi la'aanahay magaalada geeskeeda ama magaalada gudaheeda aad baan ugu faraxsannahay waa wax loogu xamdi noqo rabbi waxaan deganahay halkan oo waxaan ahay reer miyi diraacdii iyo abaarti baa igu qaadatay magaalada Garoowe intaas ay ii jirdhay qof dhaqaaqa maana arag maantana halkaa waxaa hoganaya waa ummaddii reer Garoowe ilaahay baa lagu mahadiyey biyaha xiray baa loo hogtay dhan anigu leeyahay looma hoganiyo daacadnimo waxaa loo hogtay biyahaasaa xiray biyaha ilaahay baa na siiyey alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baa loogu shukriyayay biyahaas waxaan kaga hadlayaa annagu saddex sano afar sano baanu abaar ahayn oo abaaru joognay abaartaasna ilaahay roob nooga waayayna bini aadan baa kasbaystay abaartaa oo faraha ku sitay oo fusuq iyo dhaar iyo edabdarro ku kacay dhulkani waa dhulkii ay ka jirtay abaarta daran ee laga soo doogay waxaana iminka degan oo u soo guuray qoysas badan oo soo degay halkan qaarkood xoolihii ayaa dhaafay halka qaarna ay xoogaa u harsan yihiin xoolihii dadkaasi ayaan u tegi doonaa oo codadkooda aan soo gudbin doonaa baaraad baa la saaray 700 iyo wuxuu ahaa 700 haddana waxaan u haray 370 ha labada yadii bahood iyo adeerkood dadkuna haddana noloshiis wallaahi waa gadaafis ma haysto raashin iyo wax adigu saliid iyo wax noocaas hadanoo daran haahoy wixii la cuni lahaa ma haysto reerku haddana waxaan u maleeyaa dariskuna waa nala mid waa nala socday socosona Puntland TV Garoowe